heli kar lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno falliidhiyaale iyo meelaha la mid ah ama gudqaboobe inaan toos u qabsanno oon kuwa habeenkii ambushka soo sameyna inaan halkaa ku burburino waan kari kar lahay. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Islamar ahaanta waxaanu ilaalinay Puntland oo doorasho gelaysa doorashadeeda inaanan ka carqaladayna waan ku dadaalanay. Laakiinse intaa midna iyagu may xeerin, kuwa aan wax la doonanaa ma xeerinayaan. Madaxweynaha Puntland waxa u noqotay dagaal inuu halkaa ka rido ayuu ka doortay, uu yidhi waan ku kordhisanaya arrintii. Markaa arrintaasi saa uma sii socon doonto mudane wasiir, waxay noo kalifaysaa inaan halkaa ku doonno hadday joojin waayaan tuurtuurka faraha badan leh. Waxaan arkay rag badan oo nabadda doonaya way jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland uma jeedo taasi. Inama yaryaroo lasoo siiyo waxoogaa oo shiciba oo waxoogaa qaada lasoo siiyo ayaa la yidhaaha laascaano soo rabsha, adha cadee soo rabsha. Annagu halkuwa ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn, waase noqon doontaa inaan ku samayn aan samayn halkuwa ku doonno. Hadday falleedhiyaala tahay, hadday ridooxan tahay, hadday tahay gudqabowo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa, iyadun waa yeeli karnaa. Laakiin waxaas oo dhan baanu xiriirinay nabadda darteedo. Madaxweynuhu hadii golaha wax noogu amray inaan halkooga halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international community-gana saa ku yidhi annagana amarkaan nagu siiyey. Anagu weli waan haynaa nabaddii. Shacabka soo reer Puntland wax xumaan uma hayno in nabaddu farax ka baxdana doonmay in nabad lagu wada hadlan doona. Waxaa halkan ka hadlay aan ka arkayay garaasaleebahan oo leh adha cadeeyaa la weerayo, 20 askari baa lagu dilayo, 30 waa lagu dhaawacayo, hal askarina laguma dilin, hal askarina laguma dhaawicin. Kuwa yimidna meeshaa yimidna iyagaa hubkoogii iyo kabahoogii ka cararay, been baana sheegan. Kuwii laascaanood yimidna wixii lagu sameeyey waa ogeydeen. Kuwa dambana tallaabadeeda qaadi doonaa. Waxaan sii sheegay haddii mar dambe lanagu soo daadaansado tallaabadeedaanu qaadi doonaa.